kale yahay aqligiyo xusuusta ma ilaawi kari. xubnahaan gartay udgoonkaa isaaqay qalbigaa dareemay waa firaaq. oo maxbaad beertay aad baad u qurxisay waana gartay waanaad mahadsan tahay maalintii dhaweyto ee hooyaday ay ku maagtayna ka raalli aho. I don't know waxay kugu maagaysay waxyaala ayna garanayn bay ka hadlaysay. I'm sorry wax aan jirin riisal aan bay ku maagaysay marka raalli aho. waa raalli adiga unba waxaas odhan igala weyn aniga dadka yaaban jooga ah yaa baadi oo lumay yaa buura laga helay ballanqabuhu waa kuma yaa beesha kala raray qof kastaa ha buuqee hooyaday ha baantee baxsanow jacaylkii inuu baahan mooye marna igama baaboo bartamaa habeenkii markaan soo baraarugo beerkaan istaabta. I love you so much. ayay ayay kadan ayay hoy war maxaad ku akhriyaysaa gabadha? Why are you singing with my sister? iska caadi war wax caadiyana ma jiraan meesha ka carar calaamada cirka laga soo hindhisa ma aha saas masaa sida kooladaaba isku koolaynaya qoriga xara waraad meesha kataa laguma baahnee dhegayso maahmaa horaa tidhi hashad adigu leedahay hubsimaa la siistaa ha iga noqon wakiiliyo ruux loo hadlaaye kolba hoga tusaaliya waan garan laheeske hooy ruuxaad leedahay hadduu hiih ku leeyahay una hadalka kaa gurin kaarso ma fiicnayn ubaxa iyo heesaa hawada iyo sheekada ismahurada soomaali isku hooye weeye kala hayb miyay noqon waa maya unbelievable waxaan dhici karayn baad wadaa georgi it's not your business this is my business. maxaa heerba heer yimi haan qabyaa loo telayaa hawo laysla jiraa kala haab la marayaa hawo beena laysfara siraaday ka jooban ka odhan lahaa anigu maanta maalin aanay bad ka sheekayne ninkan isku kaa dhadhajinayo waxaa ma ogide aayar fadhi naadhaahe aniga gardarraad ugu haysataa iyo waxaan jirin baad ugu haysataa wiilkan aniga waa wiil walaalkay weyn wiil soomaaliyeed weyn isku diin baan nahay isku dal baan nahay isku dabeecad baan waan isla soo kornay naayaa indha yar baad wadataa iyo ajinabi baad wadataa 24 sacadood baddaada ma galo haddaanu galana nagama yeelaysid naa waxaan kuugu diidayaa indha yartiiyo isbaanishkiyo qalayinkani waa dad muctarif oo la yaqaan calan bay leeyino brusliyaa ka dhasho jagi jamba ka dhashee ma waxaan maalu ka imaan aqoonbe oo soomaali nayaahe soomaali inta halyay ka dhashay soo ma ogid sayid maxamed cabdilaahi xasan baa ka dhashay axmed guuray baa ka dhashay waxaa ka dhashay cabdilaahi sudaan tim caddaa ka dhashay nayaha soomaali cid magac iyo sharaf ku gaari karta ma jirto midda kale waa wiil walaalkay isku diin baano isku dal baano isku sinji baane hiis my blood waxaan ku ihi sayid cabdilla xasan iyo tim cadiya waa la yaqaana isaga yaa yaqaana ku meeraysanaysa sidii diyaaradii xabashidawaad khasaartay bal si aad u eg tahaye bal sida ilaahay ku abuuraye waxay yidhi soomaali dhan iska cayrisa iyo dabada ku haysata dhibaatada markasta ku gaadha aniga daraaday.